onta wadayaal idil ahaan tiimba waa marka la iyo barnaamijkeeni shalay iyo maanta aynu todobaadkan ka sheekeyn doono isqurxinta haweenkii hore iyo haatan haweenka jooga inkastoo isqurxintu ay ka mid tahay nolosha ama shaqada maalinlaha ee haweenku maalin kasta qabtaan taasoo ayna marnaba ka caajisin haddana waxaa soo baxday in isqurxintii hore iyo isqurxinta haweenka ee maanta jira uu farqi aad u baaxad weyni u jiro waxaana isbeddeladaasi ka mid ah waxyaabaha ay haweenka maanta jira ay u isticmaalaan xaqa isqurxinta toddobaadkan barnaamijkeena waxaynu ku loofi guri doonaa isqurxinta haweenkii hore iyo haweenka maanta jira ugu horeyn ku soo dhowaada barnaamijka ugu horeen aynu ka wada bogano sidee ayay ahayd isqurxintii haweenkii hore dee shaqa iskuma laha makeupka dee berigii hore dadku makeup may aqoonin imika laakiin makeupadeediibaa batay oo qofkii wejigii waa la bedelayaaba qofkiiba maaha markaa dee berigii hore iyo imika dadku dee shaqa iskuma laha berigii hore dadku waxay isku qurxin jireen xanaan jaraalka matalan huruudoo kale qasilka maxaan ku dhaahdaayey dee burcadkoo kale oo lagu daray oo wejiga la marsaday ama dee jidhkoo kale matalan waxaad kasoo qaadaa oo kale iminka dee timahoo kale madaxa oo kale dumarka hadii jiraale waxay marsan jireen burcadkoo kale oo timaha uu bixiyaa nafaqo u yeelayaa markaa iminka laakiin waa saliid waa makeup waxaynaan garanayn oo dibadaha laga keenay oo inaan shaqo kulahayn markaa runtii aniga dee waxaa ila fiican oo ila wanaagsan oo ila qurux badan inay dumarku ku noqdaan nan jaraalkii hore oo dad sideennii hore dhaqankiinii hore huruudda la marsan jiray qasilka la marsan jiray dee wejiga dumarkuna ismuu bedeli jirin oo dee lama wax maxaan ku dhahday orijinaal oo dee dumarku ay marsanayaan laakiin iminka dee wuu isbedelayaa dumarkii chemical maxaan ku dhahay botarkan dee waxaynaan garanayn oo dhan baa dee ayay marsanayaan markaa jirkii qofkii wuu isbedelayaa markaa maamo dee shaqa iskuma laha dee berigii hore iyo iminka dee shuqul iskuma lihin inkastoo rag iyo dumarba laga siman yahay in la isqurxiyo haddana haweenku waxay aad uga sii xag jiraan xagga ragga waana shaqada maalinlaha ee ay qabtaan kuna bixiyaan waqti si ay isku qurxiyaan markasta makeupka oo kale
ستيم كأكلة أو ستيم روم يرلا جلا أو مكان وانصمينا مركا مس استعماله كم كان بتشرو حنا نستعمله فروتيس كانوا كلام نستعمله كونا كمان نستعمله هذي هاي فيس كأكلة مركا ستيم لو يرجعني لو يقفك مركا شو كأكلة لا ما يدايو سجى سجى إيدا إيدا نقول بيتا سجى أطرايا marka laga imaado isbeddelka weyn ee ku dhacay xagga isqurxinta haweenka iyo weliba sidoo kale haweenka dambe waxyaabaha ay u isticmaalaan quruxda haddana waxaa soo baxaysa in haweenka dambe marka loo eego haweenkii hore iyo weliba waxyaabaha ay u isticmaalaan quruxdooda ay aad uga qurux badan yihiin xagga haweenkii hore inkastoo aanay natural ama dabiici ahayn waxyaabaha ay u isticmaalaan inay isqurxiyaan maya horta dumarka dee quruxda waa loo sameeyay in gabadhu isqurxiso waa loo baahan yahay laakiin imika dumarku sii qurux dhaafeen oo dee waa kan makeup-kii iyo waxaan ku yiri in oo kan isku qurxinaya had iyo jeer leh makeup-yadii dee kala nooc ah ayaa la ismarinaya laakiin waxa loo baahan yahay inkastoo aniguba ku jira dee kuwa makeup-ka marsada marmar inkastoo anigu markay ma garanaysaa habeenka mid lan barnaamij lahay oo kale waan marsada laakiin dee had iyo jeer lama marsado laakiin dumarku imika maalintii bay marsanayaan habeenkii bay marsanayaan markay meel tegayaan marka waa la isku badinaya marka wajigiina de wuu dumarku de wuu dilaya caafimaad ahaan uma fiicna anigu kulley sidaan qabade oo wejigii watan wax la marinayaa wax kimikal baa la marinayaa haddana makeup-kii baa laga dabageynayaa marka dee wuu isbedelayaa jirkii مربي لحيرتي وحبس لي
intaasaynu daawadayaal ku soo afmeerinaa barnaamijkeenii shalay iyo maanta aynu toddobaadkan ka sheekeynaynay isqurxinta haweenkii hore iyo haweenka maanta jira. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinayay anigoo Liibaan Cismaan Caliya. Waxaa xagga kamaradda iga caawiyey iyo weliba sidoo kale xagga farsamada injineer Ridwaan Xuseen Yuusuf Ridwaan Bukhaari. Aniga iyo akhyaarta kale ee igala qayb qaadatay barnaamijkaba waxaan idinkaga tegnaa. Asalaamu alaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. وحين كو قريم ديان كو بغتقين